wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya mudane Cabdinuur Macalin Maxamuud iyo xubno uu hor kacayo oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa qalab waxbarasho gaarsiiyey arday wax ka baratay iskuulka Maxamuud Mire ee degmada Xamarjaja halkaas oo uu wasiirku ardayda mid mid u guddoonsiiyey qalab isugu jiray buugaag qalimaan boorsooyinka buugaagta lagu qaato iyo agab kale iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka iskuulka macalimiinta iyo qaar ka tirsan waalidiinta ardayda wax ka barata iskuulka maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Maxamuud Mire Marwo Khadiija Aadan Daahir oo goobta ka hadashay ayaa uga mahad celisay deeqda ay wasaaraddu u keentay iyadoo sheegtay in ay ku faraxsan yihiin isla markaana ay ka filayaan deeqo noocan ah oo kale waxayna sidoo kale uga warbixisay wasiirka iyo xubnihii la socday xaaladihii uu iskuulku soo maray intii uu jiray iyo sidii ay ku bilaabeen maanta farxad weyn noo ah aniga iyo waalidiinta ardayda dugsigaba wasaaradda waxbarashada oo noo keentay buugaag qalmaan boorsooyin iyo waxyaabo intaas la mid ah waxaan aada ugu mahadcelinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta waxaana farxad maanta noo ah muddo 20 sannadood annagoo aanan helin wax taakulayda waxaana leenahay insha allahu maanta wax ka dambeeya waxaan rajaynaynaa sidaan wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya mudane Cabdinuur Macalin Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa ugu horreyn mahad ballaaran u soo jeediyey waalidiinta iyo maamulka iskuulka isagoo ku ammaanay sida ay ugu dhabar adeegeen inay ubadkooda waxbaraan iyadoo lagu jiro xilli adag wuxuuna waalidiinta ka dalbaday inay ka shaqeeyaan nabadda ay waxbarasho la tigsadaan hadday ahaan lahayd qur-aan hadday ahaan lahayd iskuul waxbarasho caadiya intaa usoo dhabar adeegay mahad ballaaran baan usoo jeedinayaa waxaan mahad ballaaran sidoo kale usoo jeedinayaa maamulka dugsiga iyo macalimiinta ku dadaalay inay waqtigan adag ayaguna ay hantaan ilmihii oo ay gacanta ku dhigaan ayagana mahad baan usoo jeedinayaa wasiirka ayaa sidoo kale waalidiinta ka codsaday in aysan dayicin caruurtooda isla markaana ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda si aan loo duufsan wuxuuna sheegay in wasaaraddu ku dadaali doonto in ay la soo gaarto wax kasta oo karaankeeda ah si loo horumariyo waxbarashada dhallaanka Soomaaliyeed ee soo koraya labalaabtaan aadna ku dadaashaan amniga aad ka war haysaan ilmihiina waxa uu baranayo cidda uu saaxiib kaliyaha la socda ilmihii waxa weeye xilli waxaa lagu jiraa aan kontroolkiiba iska baaba'ay wiilkii aad ku soo ilmaha waxaa loo tabcaa loo dhalayaa oo loo korinayaa in lagu intifaaco maanta adaa waalidku maanta isaga ilmaha geed oo ah laakiin berri isaga geed ilmaha noqonaya la harsanaya dilaay marka geedkii aad harsan lahayd inaad ka dadaasho Cabdi Xuseen oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay tirada qalabka ay gaarsiiyeen ardayda iskuulka Maxamuud Mire iyo waxa ay kala yihiin qalabkaas ah dugsiga hoose dhexe sare Maxamuud Mire waa sida tan hooska soo socda qalin barker ballpen ah oo laba nooc la ah mid waxaan ka siinay 4 xabo midna waxaan ka siinay 6 xabo qalin music television pencil ay ku dhex jirto waxaan siinay bool xabo wasiirka iyo xubnihii la socday ayaa waxaa qaybaha uu iskuulku ka kooban yahay ku soo wareejiyey maamulka iskuulkaasi wuxuuna wasiirku mid mid u galay fasallada uu dayactirku ku socday isagoo halkaasi warbixinno kaga dhagaystay maamulka iskuulka Maxamuud Mire Mahad Maxamed Sheekh Universal TV Muqdisho